السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن داود الكسو دوادا قضبادي قدر كورونا وركيك هبين ما صعدها نوكلا الله سعطان عاصمة دلك يتوبيا دي سببا يا مانتا وحا كفر مشركة عادي قهين ومدحونها الجمهورية دا مدن اسماعيل عمر قيلا وكاقايب قادن يو وحا لقصو ورما يا اندا وعيو اي كرداشين مانتا حدك قزا اي يهود او دحي ادانتا فلسطيني انتا intaasii waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkayga habeenimahaatan warkii oo dhan ku soo dhawaada daawada ee bismillaahir rahmaanir rahiim caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa waxa ay maanta ay marti gelisay shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka ururka midowga Afrika oo ah cadadkii 12aad oo ka socon doona caasimada Addis Ababa ila Brito shirkaasi ayaa maanta furmay shirkaasi ayaa waxa ka qayb galaya gudoomiyaha ururka midowga Afrika ahna madaxweynaha Rwanda Paul Kagame iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynayaal ka socda wadamada qaarada Afrika oo ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele sidoo kale shirkan ayaa waxa ka qayb galaya gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Musa Faki arrimaha ugu waaweyn ee looga hadli doono inta uu shirkaasi socdo ayaa waxa ka mid ah heshiisyada mashruuca dib u habaynta hay'adaha ee uu soo jeediyay madaxweynaha Rwanda Paul Kagame dib u habaynta ayaa waxa ay isku filnaasho dhaqaale u horseedi doontaa wadamada ururka midowga Afrika oo ay madaxweynayaashu ay soo jeedin doonaan in la ururiyo ibir dhibic laba miisaaniyadda in la isku raaco sida dawladaha xubinta ka ah ay uga go'an tahay miisaaniyadda qaranka si ay ugu dhiiri geliyaan qaar ka mid ah dawladaha xubinta ka ah iyo arrimaha la xiriira fulinta cashuuraadka jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa ay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyay Afrika ee soo dhaweeyay dib u habaynta ururka midowga Afrika jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa ay mar horeba ay gudbisay ka qaybgalkeeda ambasada ay diyaar ugu tahay in ay bixiso lacagtaasi dhan ibir dhibic laba ee miisaaniyadda lagu talagalay in lagu kabo oo ay gudbisay Ban Afrikaaga jamhuuriyadda Djibouti sidoo kale waxa ay noqotay mid ka mid ah dalalkii ugu horreeyay ee sida ugu dhaqsiyaha badan u saxeexay goobaha ka cagan cashuuraadka ee u dhaxeeya dalalka xubinta ka ah ururka midowga Afrika danjiraha jamhuuriyadda Djibouti ee magaalada Addis Ababa Maxamed Idris Faarax ayaa wareysi aan la yeelanay ayaa waxa uu nooga waramay inta uu shirkaasi socdo waxyaabaha looga hadli doono oo ay ka mid tahay isbeddelka ururka midowga Afrika iyo weliba soo jeedinta miisaaniyaddaasi loogu talagalay wadamada Afrika inay iska jaraan oo loogu talagalay si loogu horumariyo guud ahaan qaarada waa kan danjiraha noo fadhiya Addis Ababa waxay maanta isku raaceen ay shirkan u qabsadeen sidii looga hadli lahaa isbeddelka la doonayo inay gaadho ayna Afrika isbeddelka hadda laba muhiima tooreysa waxa weeye habka dib loogu hagaajinayo commission-kan aan la shaqeyno presidentka ina commission-ka iyo ninka ku xiga in markaas waxa la dhimay 10ka laga yimaado hal laga dhigo in 8 ha noqdaan markaas 8 diiba deemka ay madaxdu in ay ka wada hadlayaan inay isku raacaan iyo in kale iyada awooda inay la siiyay tahay ninka hoggaanka waa commissionka in siduu madax banaanaado uu shaqada deemka socoto dee uu la jaan qaadi lahaa taa waxa soo raacda dhaqaalaha ama in maaliyadda ay u baahan tahay commissionkan aan joogno 107% waxa bixiya in reeraha reer qurbeed baa bixiya marka waxay madaxdu qaraar qaateen inay nin walba iska gooyo lacag daaqalka soo galaya oo 100% in dhibic laba ah inay iska gooyaan bank uga dhaxay dhigaan markaasi madaxda maanta fadhiga waxay isugu yimaadeen in kuwaasa kamida dib waxaan rajaynaynaa anaga horta dal safeer aanahay shaqadii waan soo dhameysanay in intii naga hadhay wasiirada dhameystiray arrimaha dibadda marka dhowrkan mowduuceen kuu sheegayo yaa haray oo inay madaxdu wadaayaan saxiyaan markaasi dee haddeed waji cusub in Afrika loo tuso runtiina dee shaqadan badidiida waxa soo qabtay madaxweyne Kagame oo la xil saaray oo reformigan aan ka hadlayna maanta madaxda u keenay in oo dee iminka inay qaraar laga qaatay tahay waxa uu ahaa danjiraha jamhuuriyadda Djibouti magaalada Addis Ababa oo ka waramayay dib u habeenadaasi ururka midowga Afrika iminkii haatanna magaalada Addis Ababa aan dib ugu laabano halkaas oo ay ku sugan tahay wariyaha RTD-da Faadumo Saalax Cali oo warbixinada kala duwan ee ururka midowga Afrika halkaas nooga soo diri doonta habeen wanaagsan Faadumo may maqashaa habeen wacan wanaagsan bulshana si toosan ayaa ku maqlaa waxaad nooga warantaa shirkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee maanta lagu soo qaaday maxaa ka mid ah Faadumo maxamuud oo hortaba shirkani maanta waxa uu ka furmay xarunta midowga Afrika ee Addis Ababa ku taalla waxaana shirkaasi maanta guddoominayay waa madaxweynaha dalka Rwanda ahna
قدوميها مدوغة أفريكا شركني أن عادق أهين ويتمس أنا يا إلهي ما ننسى بالرئة وحكاك يقاسي مدحوينها جمهورية دمودان إسماعيل عمر ديلي وغرك عيا ووحفظ العالم هي مدح بقارة لأفريكا شروينها من كوبية صغنادي عادق أهين أيا أح صلابو منهم أح في اللوم مال مريو دبو أهارين قل يبارعة ماموكا مدوغة أفريكا أو كتنب ربطانكا مدح بقارة أفريكا وأنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أن أنا waxana uu wadan walba laga dalbay in igir dibe laba dhaqaalihiisa uu qoondeeyo dakhliga ururka midowga afrika taasii oo lacagtaasi la geynayo bangiga dhexe ee midowga afrika adaba jamhuuriyadda jibuutiya ayaa horay arintaasi u tabaqday oo ku talaabtay shirkadinteeda waxana shirkan uu socdaa ilaa iyo maalinta bari ah waga fadhiya in ay ka soo baxaan waxyaabo la taaban karayo oo ka jawaabaya siyaasadda madaxda قاربة أفريكا محمودين الرمحاسي أي أحايين وحيابها مانسل قصر قاتي وقوغر ريو دقالها أمن يتعيقون القول السعور الكميدوغ أفريكا يقدوغ ماموليا وحنا دمان مدح لانسي أي تقوان سقن نسيب دخساء لوغر قشو الرمحاسي موانا حين ساري مدح لينها دالك الرواندا أبول قدامي وغاتن هيا جدنا قدوميها أور الكميدوغ أفريكا محمودين faadum arimaha ugu weyn ee laga wada hadlay waa sida taagtay dib u habeenada ayaa ugu muhiimsanaa ma jiraan wax la isku afgartay oo la filayo in maalinta bari oo shirkaasi la soo gabagabeeyo lagu heshiyo oo isla gartaan madaxda wadamada qaarada afrika ee halkaas ku shiraya waxyaabaha ugu horeeya u baahan waa inay horta wadamada midowga afrika ay yeeshaan cod qura waayo cod qura ayaa keenaya inay guul ka tallaabsadaan hadaba maalinta bari ayaa maxamuud uu looga fadhiyaa in shirki maanta furmay ilaa iyo beri uu ka soo baxo fijooyin wax ku ool ah oo horo u qaadaya tallaabadii si la hirgashay in dib u habeyntaasi lagu tallaabsado oo si dhaqso ah loo xil saaro meelmarinteeda taasi uu madax ka yahay kuna dadaalay hirgelinteeda madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame hadaba khudbad uu madaxweynaha maanta uu ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu u mahadnaqay soo diyaarinta kulankani maanta ama shirkani 19aad ee ka furmay caasimadda Ethiopia sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa khudbadiisaasi maxamuud uu haddana wax ka soo saarto waxa uu hortaga u mahadnaqay Dr. Abiy Ahmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ugana mahadceliyey soo dhaweynta diiran iyo sida loo soo diyaariyey harsamiga socodka shirkani taasi oo si nabdoon loo hirgeliyey lana sugay ammaankeeda waxa uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda in shirkani 19aad ee caadiga ahayn ay tahay tallaabo muhiim ah si loo meelmariyo dib u habeynta maamulka midowga afrika dib u habeyntaasi waa tallaabo ay soo hindiseen dhammaan madaxda afrika kuwaasi oo danaynaya in ay madax banaanaadaan oo iskooda ay u howlgalaan lamahaantaasina ay yeeshaan cod qura iyo miisaaniyad ay ku howlgalaan maxamuud aad baad u maasantahay faadumo waxay ahayd faadumo saalax cali wariyaha rtd oo ku sugan magaalada addis ababa wararkaasi ururka midowga afrika wixii kasoo kordhina waxaad kula socon doontaan wararkayga berito hadduu allaha wadala qadiro iminkii haatan aan kusii soconno wararka kala duwan ee talka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka jarnaal zakariya sheekh ibraahim ayaa waxa uu maanta u gaaray gobolka cali sabiix waxaana safarka ku weelinaya saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka waxaa markii uu gaaray
قبل كعلى السبيح وقايب قادنا يا عشرة كوسابسان دنكا إسكوب كود بنت أمبابا ترانسميشن قا توبر كاسي أي وحا لو سمينيجي دلين دوان كبير تعيدن كقلب كسيدة دلكا كواسي أو كوشقين دون راديو ها ترانسميشن قا أمبا إسكوب كود بنتا تليها قود إعيدن كقلب كسيدة جرنا زكريا شيخ إبراهيم أو ديارة نوع على الكوبتر كا إعيدن كقلب كلية حي كتك قبل كعلى سبيح أي وحا هل كاسي كوسو دوويي تليها إعيدن كملاتري قبل كعلى سبيح كورنيل عبد الوازع بن محمد يبرفيق قبل كاسي على سبيح محمد وابري عصوه يا مسؤولين كلاو كتير سن إذا مدى قلب كاسي دي الدلكة انت عسي كدي بناء تليها قود إعيدان كقلب كاسي دي الدلكة جرنال دكور دي الارمي جرنال زكريا شيخ إبراهيم أي اللغة معنى بيحيي عشر رضا كو آدان ترانسميسيوغا أمبايسكو قود بنت الراديو غايكو شيقيان إعيدان كقلب كاسي دي الدلكة سيد اللغة هاو القلب إيا دلين تاسي أو معنى كاسيي انتو توبر كاسي وغسودي قبل كعال السبيح وحي أي كبرتين إيو أي كفا إيدين أو أي فافاين كاسي انتليها قود إعيدان كقلب كاسي دي الدلكة جرنال زكريا شيخ إبراهيم مناسبة داسي او حيد مسي ارسرا لو سواغاسيمي ايا وحا اشركو ادن دنكاي سو غودبينتا امبا ترانسميشن راديو اي كو شقيان ايدنكا قلبكا سيده دلكا لوغو تلاغال اني اوغا فايديستان دلين دوان كو بيرتي ايدنكا قلبكا سيده دلكا كواسي او لوغو دراي كو كو شقيا راديو كا ترانسميشن ايدنكا قلبكا سيده وحا هلكاسي كحدلي كابيتان سياد عبد الله حسين او اه تليها قيبتا اسكو غودبينتا امبا ترانسميشن ايدنكا قلبكا سيده دلكا ايا وحا او شغي تن اي ماركي هوغانكا او قابتي تلي تلسكا غود ايدنكا كقلب كسيدي الدلكة جرنال دكور دي الارمي جرنال زكريا شيخ إبراهيم إن وحوين وكسو كردي عيدان كوحانا وكشقيا كردين تأوود إيو وليبا عصريين تا قلب كيكوشقيا عيدان كقلب كسيدي الدلكة عشرة داسي أي وحا أي حين كوال لوغو تلقلي للين عصب أو دوان لو قرع إذن كقلب كسيدا وحانا عشرة داني أي لحريران دنكا يسو قدبينتا أمبا ترانسميشون وسيدا يوغاو القلي لحيان للين تن أو دوان شوقوين كوغا أي نقون دونان إن أي راديو كوشي قيان إذن كقلب كلي يهين وحاوين تاسو كودري إن أريمها أغوا وين أي انت وتوبرك غاسو السعودي لوغو بري للين تاسي سيدي أيو حلين لحيين حدي أي صوفو ساران إلا دفر سمو دنك راديو غا مركا أي كودانيان حولو حوغا شوقو أمبا أي جوغان ملك بحسان مغالوين كو يكو جران شاقدو ده سيدي أي وحوالي بوصورة قلع سيدي أي وصو قد بلنا حاليين حالدو ده إي ماشا يكوسو غيهين با لو أغان لحا وحاقلو انتا سوكو دري تاكتيقيا ده آن بابا حرفة ده حال لا استعماله مركا شاقادة ترانسميشن والو جيرو سيدي أي أفهمي لحاليين إسلا مركا عنا أي قيب كتاها سيدي أي وصو بيحي لحاليين واجباتكو غا عيدان كقلب كسيدا أي وشاقات ليها عيدان كترانسميشن أي عيدان كقلب كسيدا warka caaw waxaad kula socon doontaan warbixin ka hawlamaysa xaaladda qabuuraha amba xawalaha Bekaadoos tan iyo sanadkii 2013kii markii la bilaabay in la dhiso amba lagu dhiso xawalaha Bekaa 12 sibirka wasaaradda arimaha islaamka iyo waqafta ayaa waxa ay fududeysay hawlo badan oo markii hore aan jirin taas oo ay dadku uga faa'iideysteen halkaas oo ay ka helaan sibir iyo waliba oo lagu talagalay in qofka moodka lagu aaso waxa jira dhanka kale dhibaatooyin dhanka wadooyinka oo hadda ay ku tala jirta wasaaradda arimaha islaamka dhaqanka iyo qafta inay xaliso waatan warbixin ka warameysa qodobkaasi ugu doon wacan masruuca maraynta xabaalaha Bekaadoos ayaa amid taaba galay hadii hore loola kulmi jiray caqabado ballaadhan wasaaraddu waxay meel maraysay wax waliba sahlaya aaska muwaadiniinta reer Jabuuti haddii ay noqoto qalabka iyo gaadiidkaba horey lix saaco ayay qaadan jirtay in la xabaalo meydka hadda waxaa lagu xabaali karaa jinaasada muddo ka yar hal saaco geeska leeyte halwadeenada xabaalaha Bekaadoos ayaa ayagu mar waliba heegan u jooga waxaana wasaaraddu ay mubaax ka dhigtay masjidka ku yaala goobtaasi oo lagu tukado jinaasada la keeno marra ka baxsan salaada qorshaha maaraynta xabaalaha Bekaadoos waxa uu keenay inuu ideelaba fududeeyo caqabadihii hore loola kulmi jiray weli waxaa hadhan oo dadka reer Jabuuti ay cabasho ka muujinayaan wadada isku xidha xabaalaha Bekaadoos iyo wadada koobaad ee qaranka dalkeena dariiqa jeegaysiin waxaan rabnaa dariiq
كفي عنا دوان سمين إن شاء الله تعالى هوش كذي بانقل دونا إن إن أنا سمينه ميل جدرونية تكت جدرونية أيان هوش كذي كجرنا سقف كسته وايم كسات صارقتين جوردي ووين بامري كرتين جوردي يرير ما ديب بكو قوان إن شاء الله تعالى هوش وحن قلني إن أنا المشا تكت أنك سمين كرنو دامر لي وقف كستو قري يري قروين وطبا وطوز اسكال كري إلا حاجة قدام بيس وقاري دون إن شاء الله تعالى وحانا سيدو كلي هدن إن ودادا سيسكو حدا حبالها بيكادوز إيا ودادا كوبادا قرن كدالكينا إيا دا لردسو سيدو كان لغو بيرو جيدو سيداتكو أيغو قدبان بعد كبالارن يمريان وقتiga أي كوسي سعودان حبالها سي بيكادوز adbu ma san yahay saaxiibka xadiir geedi oo warbixintaas soo jeedinayay wararka kala dalkan ku soo socona maalintii shalay xiriirka dabaasha ee Djibouti ayaa soo qaban qaabiyay munaasabad lagu furay horyaalka qaran ee dabaasha munaasabadaas ayaa waxay ka dhacday gobolka Obox munaasabadaas ayaa waxa ka qayb qaatay dhalin badan oo ku dhaqan gobolkaas Obox oo dhanka dabaasha u tartamayay waxaana dadkii halkaas u soo daawashay tagay ay ka faa'iideysteen inay arkaan kuwa ugu wanaagsan ee dhanka dabaasha ee gobolkaas Obox munaasabadaas ayaa waxa u joogay Xuseen Gabar Ibrahim oo u dhashay amba ka soo jeeda gobolkaas Obox xidade waxaana uu yahay qofkii ugu horeeyay ee laba biloodood oo naxaasa ka helay horyaalka bariga Afrika ee dhanka dabaasha waxaana u joogay munaasabadaasi mas'uuliyiinka tirsan xiriirka dabaasha ee Jamhuuriyadda Djibouti oo dhalintii kaalmaha hore ka soo galay tartankaasi haliyada gudoonsiiyay intaasii kadibna waxa goobtaasi ka hadlay wareysi aan la yeelanay gudoomiyaha xiriirka dabaasha ee dalka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay dabaashani tii lagu furayay horyaalka qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti ee dhanka dabaasha waxaana intaasii ku daray in dhalin fara badan ay ka soo qayb qaateen oo ay u tartameen qaybta koobaad ee furitaanka horyaalka tartanka dhanka dabaasha waxaana uu sheegay in kaalmo wanaagsan ay ka soo galeen qaarkood oo halkaasii lagu abaalmariyay lana gudoonsiiyay bilado iyo koobab ku aadan sidii wanaagsanaa ay uga qayb qaateen dhanka dabaasha intaas aan uga imanno wararka dalka naga soo gaaray imikii hadda akhbaraadka caalamka sidii qodobada warka aan ku soo sheegay waxa aan dhankaas iyo bariga dhexe waxa jira isku dhacyo marka la ka soo laabtay daanta u dhaxaysa falastiiniinta iyo yuhuudda ee qasa halkaas oo ciidanka yuhuuddu ay rasaas ku fureen marka la yidhi shacabka ku mudahraadaya daanta qasa ee dhanka falastiiniinta waxa istuudiyaga igu heliya saaxiibkay Mustafa Xasan habeen wanaagsan Mustafa habeen wanaagsan bulhaan bal haye waxaan nooga warantaa iyadoo aan ogsoonahay in labada jimcihii ugu dambeeyay wax israsaasiina aan baasunta dadka ka dhimaysa ay adeegsan ciidanka yuhuuddu marka la ay soo laabtay arintaas bulhaan tan iyo 30kii bishii maaris ee sanadkan 2018 jiida qasa waxaa ka dhacay isku horidmaadyo u dhaxaynaya falastiiniyiinta iyo yuhuuddu rasaas ugu jawaabaysa dad iyo ku si nabdoon u banaanbaxaya maalinta jimcaha haddaba iyada oo 27 ee ugu dambeysan ba 2 jimce ah ee aan ka soo gudubnay haba yaraatay waxa isku horidmaaday iyo isku dhacyo iyo qulqulatooyin ba ay ka dhicin dhinaca bariga dhexe iyada oo ay ka qabsoomeen mudaharaadyo si nabdoon u dhacay waa haddaba ciidamada yuhuuddu ay faragelin ku sameeyeen iyada oo dadka falastiiniyiintu ay si nabdoon uga mudaharaadayeen jiidasi qasa waxa taasi ay keentay in ay ku furaan rasaasta iyo qiiqa dadka ka ilmeysiya waxaana warbixin ay soo saareen ducaha ammaanka ee falastiiniyiintu ay ku sheegayaan in 14 qof dhaawac uu soo gaadhay iyada oo 9 ka mid ah dadkaasi dhaawacoogu uu halis yahay waxaa sidoo kale warbixintani la raaciyay tan iyo 30kii bisha maaris ee sanadkan oo qulqulatooyinkaasi ay ka socdaan jiida qasa in tirada dhimashada ku dhimatay dhinaca falastiiniyiinta niita ay 210 yihiin halka kumankum kalena ay ku dhaawacmeen waxaa lagu soo waramayaa hadii aan dhankaasi Mareykanka dabka ka socda gobolka California ee dalka Mareykanka inuu aad u sii xoogaysanayo iyadoo dhanka kale ay jiraan in ay koroday dhimashada dadka waxyeelada iyo dadka waxyeelada ka soo gaaray dabkaasi haye
تان ايو بشان اكو جرني اي نوفمبر سغال كي وها دهولع وكسودا غوبل كاسي اما وقويغا غوبل كا كاليفورنيا اي دل كا مريكان كا ترادا دمشادا داتكا اميكا كودن تاي هولع سي اما دب كاسي وها وربهند او قدن بيا شاگيان ان صد اي الليهدن قفا يهين رنع كالي وها اي شاگيان دعاها امان كا غوبل كاسي كاليفورنيا ان لح بقول iyo soddon qof la leeyahay meel jaan iyo cirib toona ay dhigeen sidoo kale waxaa laga daad gureeyay dad iyo ku ka badan 10,000 oo qof gobolkaasi California wuqooyigiisa dhinac kale waxaa la sheegayaa in dabku uu baaba ka yeelay dhul dhan 7,000 oo hektar oo ku yaala wuqooyiga gobolkaasi California waxaa sidoo kale ay sheegayaan ducaha ammaanku in daara fara badan dabkaasi uu soo gaaray laga cabsii qabana in dabkaasi uu ku sii fido gudahaanba goobo kale oo kamid ah wuqooyiga gobolkaasi California iyadoo madaxweyne Donald Trumpna la filayo in uu gaaro dhawaan goobta masiibadaasi ay ka dhacday. Aad baad u mahadsantahay Muusafe Daawad ee intaas aan ku soo afmeerayna war wax naga soo gaaray dalka ee daafaha caalamka warkan warkii saxiga habeen dambe saacadahan oo kale intaan isugu iman doono haddoo Allah wado la qadaro dhamaantii waxaan ugu dhaafayna salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.